daawadayaal ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna ma og tahay. Barnaamijkan waxaannu idinkugu soo gudbinnaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan, iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan beejkeenna follow garee, like saar, kadibna u sheergaree saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u sheergaree saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna ma og tahay. Ma og tahay daawade in laga soo saaray warbixin cusub cayilka dunida? Mase og tahay lix waddan oo carab ah inay noqdeen kuwa dadkoodu ay ugu cayilan yihiin, gaar ahaan dumarka adduunka? Mase og tahay waddamada carabta daraasadan markii la baaray inay sheegayso in ragga cayilan ay yihiin 16% halka dumarka waddamada carabta ku nool la sheegay inay 24% ay yihiin kuwa cayilan? Haddaba ma og tahay in cayilka dumarka waddamada carabta waxyaabaha keena ay ku tilmaameen dadka daraasadan sameeyey inay tahay in dumarka carabta ahi aanay jecleyn inay shaqo badan qabtaan? Mase og tahay in la yiri in dumarka waddamada carabta ay ku nool waxaa aad u yar samaynta jimicsiga, socodka, orodka iyo waxyaabaha la midka ah, taasoo la sheego inay qayb ka noqoto la dagaalanka cayilka faraha badan? Daraasadda warbixin yaab leh ayaa ku jirtay oo dadka soo jiidatay, ma og tahay in dumarka faqiiriinta ah ee aan waxba haysan ee ku nool waddamada carabta ay aad uga cayilan yihiin marka loo eego dumarka hantida haysta ama qoysaska ladan ka soo jeeda ee waddamada carabta? Haddaba ma og tahay daraasadan markii ay soo baxday in baaritaan la sameeyey ay waddamada carabta in badan oo ka mida ay xaqiijiyeen inay daraasadani tahay mid saxa? Mase og tahay in hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay soo saartay daraasad ay kaga hadlaysay cayilka iyo dhibaatada uu dunidu u leeyahay, waxayna sheegtay in sanad walba 1 milyan oo qof oo dunida ku nool ay u dhintaan cayilka? Waxayna sheegtay dadkaas intooda badan inay ku nool yihiin waddamada soo koraya iyo kuwa carabta, waxaana ay sheegtay daraasaddu in xitaa waddamada Yurub ay jiraan dad aada u cayilan laakiin marka loo eego waddamada kale inay aada uga yarihiin. Daraasadda ayaa sidoo kale ka hadashay in waddanka Mareykanka uu isna ka mid yahay waddamada ugu horreeya dadka ay aada u cayilan yihiin, inkastoo waddankaas qofka fursado badan uu u heli karo sida la sheegay inuu cayilka ku dhimo haddii ay tahay dhinaca cunnooyinka iyo jimicsiyada la sameeyo. Ma og tahay daawade in adduunkan aanu ku noolnahay maalin walba ay dadku ku fakaraan inay soo saaraan wax cusub oo aan hore loo arkin? Mase og tahay shirkadda la yiraahdo X-ray Glass inay soo saartay ookiyaale nooc cusub ah oo dunidu ay aad ula yaabtay qaabka loo farsameeyey?
mase ogtahay ookiyaalahan shaqada uu qabanayo in lagu sheegay inay tahay qofka ku ag fadhiya marka uu hadlayo codkiisa in uu ookiyaalaha u beddelayo qoraal. Adigoo ookiyaalaha gashan ayaad indhahaaga hortooda waxaad ka akhrinaysaa qofka kula hadlaya waxa uu sheegayo oo qoraal ah. Mase ogtahay in weliba ookiyaaluhu uu ku jiro borogaraam qofka luqad kasta u turjumaya? Shirkadda ayaa waxay sheegtay in ookiyaalahan ay si wanaagsan u isticmaali karaan dadka dhagahala iyo dadka dhagaha jiga, waxaana la sheegay in mararka qaar uu qori karo farta ay soo bartaan dadka dhagoolayaasha ah, taasoo aad ugu sahlaysa qofka dhagoolka ah iyo qofka ag fadhiya ee caadiga u hadlaya inay isfahmi karaan. Haddaba ookiyaalahan ayaa waxaa shirkaddu ay aaminsan tahay in noociisa uu noqon doono midka adduunyada aad looga soo dhoweeyo oo dad badan oo baahiyo badan u qaba shaqada uu qabanayo ay durbaba iibsan doonaan. daawadayaal, barnaamijkii ma ogtahay oo aanu mar walba idinkugu soo gudbinno macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha la yaabka leh ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca, xilligan waa naga intaa. Haddii aad nagala socotid facebookgeena bejka aanu ku leenahay Nadaara Show, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan noo sheer garayso. Haddii aad nagala socoto youtubekana, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan sheer garayso oo aad subscribe noo saarto. Inta aan barnaamijka la mida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.